wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa soo qaban qaabisay tababar ku saabsan barashada dastuurka iyo sidoo kale wadaniyadda ee horyaalada naadiyada kubadda cagta ee heerka koowaad, labaad iyo saddexaad ee ka dhisan caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee jamhuuriyadda Soomaaliland, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland iyo sidoo kale kooxihii heerka koowaad, labaad iyo saddexaad ee tababarkan loo qabtay. Goorayntiina waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Soomaaliland iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland. Ugu horreyn aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladan quruxda badan ee maanta lagu dafurayo barashada dastuurka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland, oo runtii ay ka qayb qaadanayaan ama ay runtii goobjoog u yihiin naadiyada sareeda ee qaranka Soomaaliland. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, waana wax runtii aada loo sugayey oo muhiim ah. Wasaaradda xiriirka golayaasha oo runtii tababarkan inoo fudaynaysaana aad bay ugu mahadsan tahay in la bartaa shuruucda dalka, waxa uu qofku xaq u leeyahay iyo waxaanu xaq u lahayn iyo wax isaga xaq loogu leeyahay. Runtii waa waajib. Waxaan halkan idinku boorinayaa runtii cilmiga halkaa ka barataan iyo barashada dastuurka barataan ha ku koobina nafihiina ee runtii sii gudbiya oo noqda dad fariinta qaada oo runtii gudbiya si fiicanna runtii uga faa'iidaysta tababarkaas. Ujeeddada guud ee maanta tababarka halkan laydinku qabtay waxa weeyaan in halkan aynu ku kala qaadano duruus ku saabsan wadaniyadda iyo dastuurka oo loogu talagalay naadiyada heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad, annagoo kaashanayna wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha iyo xafiiska xiriirka ciyaaraha. Aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaruhu in iyaguna juhdi geliyaan in dhalinyarta quruxda badan le maanta halkan laysugu keeno. Muddada uu tababarku inoo socon doono inagoo heerarka kala duwan ku geli doonaa waa muddo saddex cisho ah. Aad iyo aad waxaan idinka rajaynayaa muddada halka aad joogtaan inaad ka faa'iidaysataan duruusaha halkan laydinka bixin doono ee wadaniyadii dastuurka ka hadlaya. Janis baad maanta idinkoo dhalinyaro u heesheen in dastuurkii oo ah sharcigii dalka ugu sarreeyey inaad tababar ku qaadataan. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul sare oo ka socday xiriirka kubadda cagta ee jamhuuriyadda Soomaaliland. Haddaynu nahay bahda isboortiga, inaynu barano dastuurka Soomaaliland, qofka wuxuu xaq u leeyahay iyo xaq loogu leeyahay. Runtiina waxaan umaleynayaa inaynu nahay inagu dadka u ah muraayadda ee sida ugu quruxdoodan u gudbin karaa dastuurkeena sharaftiisa iyo karaamadiisa uu leeyahay. Waxa weeye ciyaartoygu maanta dunyadu waa dadka wax gudbin karaa ee wax fariin qaadi kara. Marka waxaa loo baahan yahay maadaama ay maanta joogaan meesha ugu sarreysay kooxaha oo ah kooxaha sareeda ah oo ah maskaxdii iyo quruxdii iyo caafimaadkii jidhka oo dhammaan iskaashaday inaad fariintaad qaadaan noqoto mid hadhowto u noqota dalkeena sumcad fiican. Dastuurkeenu waa muhiim inaanu barano. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo si rasmiya kulankaasi oo muddo saddex cisho ah socon doona u furay. Waxaa dhammaanteen farxad inoo ah inaynu isugu nimaadno barashada dastuurka jamhuuriyadda qaranka Soomaaliland leeyahay oo ah marka shariicadeenna Islaamka iyo kitaabka Ilaahay ee munasilka ah laga reebo, waxa ugu qaalisan ee ugu qiimaha badan ee qarankan uu leeyahay, isaga laftiisu sidaa ka war haysaan qodobkiisa shanaad u noqonaya kitaabka Ilaahay oo ay tahay wax kasta oo shariicada Islaamka ah ka hor imanaya inaanay dastuurkeenna ku jirin oo aan la qaadanaynin. Sida kale marka loo dhigana qiimeynta adduunka marka la eego, waxa la qiray oo lagu qiimeeyay dastuurkeennu inuu yahay dastuurada adduunka kuwa ugu qiimaha badan le inuu yahay. Sidaa daraaddeed inaynu ku dhaqanno oo baranno bulshadeennu aad bay muhiim u noqotay. Wasaarad dhan baa markaa loo aasaasay in maxaan dhahay ay dastuurka bulshada Soomaaliland gaarsiiso ee kala duwan. Idinkuna mudan baa u tihiin inaad noqotaan kuwa maxaan dhahay runtii barashadiisa iyo ku dhaqankiisa iyo ku dhigidiisa iyo meelgeyntiisa intaba mudanka u ah ayaad runkii tihiin. Maxaa yeelay dhalinyarada waxa weeyaan isboortigu waa wax ka caagan qabyaaladda iyo dib u dhaca
ومشا وجوها بون ايضا يردو كوسا هبته و هجانكا كنتي توصن ان مجاك بيالادد لحين اماسف اه اشرا اكرن لي سيدا دردد بان وجراني انا هنتي انا غريغانا دي وجوكا لسانيت مانت هالكني دنكو كنو او دستوركينا ابراتان يضا او ان شالا هاي ان سدحدا سيرو اي بي سي intu niba ina maxaa dhahay runtii abaratan saddex ashana oo si socon doono oo waxa weeyaan aynu maxaa dhahay si wadi doono en sida daraadeed aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa waxaan rajaynayaa marka albaabka ka soo galeeyseen iyo marka ka bixi doontaan inuu farq weyni idin dhaxayo xariirka wasaaradda telefishanka star hargeysa.